horta iyo xasan sheekh maxamuud iyo xamsi iyo debate ba inaan ka galno ar waxa uu ka inay arin khaldan tahay waay nimankan waxa weeye dadku inay kala meel horta meelahan waa wada dhaxnaala in dad kala meel baan baa fiican xamsi waa shaqaale xasan sheekh maxamuud shaqeeyso waxa xilxiran bulshada ilaaha dan maqbeerka arkay u lahaa deen tandadii lagu noqon maayo meesha la tagayday isaga noo sheegay anuma garanayo marka horta serious baa ma qaato waana cada Soomaaliyeed weey xasan iyo ninka baa cada Soomaaliyeed marka inaad tan qolka furna aan justify karno horta anigu maba arko inay xal tahay nimankaasi la isaga celin lahaa ay Soomaali ugu tashan lahayd oo in arinteeda la galo weey runtii xasan sheekh maxamuud iyo dawladdan hadda jirta dawlad Soomaaliyeed maaha waa dawlad xaafada Soomaali kale qaybiyay dib badan u geystay laakiin calaasiir badan bay Twitter-ka ku soo siidayeen oo meelaha intay soo fariistaan waxay doonaan ka yiraahaa marka anu qolkoogana ma galo dibayd dooda ma dhageysto wuxuuna horta idin yaalaana horta arinta inaan ku wareerno ma hal marka maxaa ah halka waxa ah niman yahow qoralka markaan soo galo waxaan arkayaa dadkii aqliga fiicnaa ee qaranimada doonayay iyo dadkii aqliga xumaa qolwada fadhiyo dibayd gareynaya dibaydadaana nabadii nool haddana horaan ugu soo daalna waxa weeye adoo madaxu ka xanuunayba ay ayaad ka baxaysa marka horta dadkan dalka iyo dadka iyo Soomaalinimada ogoli waa inay qolal gaar ah furtaan iyagu isku yimaadaan ay debate gareeyaan laakiin debate ki haddaan kuwa kale ku soo darsano odaybaan arkayay Ruuri la Casa Nova anu magacaas aan u bixiyay Cabdirsaaq waa leeyahay oday heer Puntland marka dad badan oo shaqo doonan meesha way ku jiraan dad badan oo iska horgalayaan way ku jiraan marka inaa waxa ku wareerna baa waayo waxan waqtigeena qaadaysa debate ka ku wareereyna kadibna anagu madaxna xanuunayo xal hayn baan meesha ka baxayna dibayo qolalkan waxaan isugu nimaadnaa in aan yaani waxna isku sheegno there is no organize karen hadalnu hadaan ku jirno maanta dhan macna male marka dibayo waxaan ilaahay dadka sida walaashii politician iyo qweyn iyo qolalkii furan iyo walaashii leeli dad badan baan soo galaa oo aan aaminsanahay inay wax dacad ka yihiin waniyo si gaar ah isku organize kareyno nimankana waxa weeye hadaan maanta dhan ka hadalno iyo hadaan ka aamusno macna badan male nimanka meeshii taagan waan arkaynaa Soomaad garan marka aanu waxaan dooran lahaa bal isir organize kareey qolkiina furta waxyaabo macna leh aan ka hadalno dalkan iyo dalkana sidii loo badbaadin lahaa wuxuu u baahan yahay hadalnu ma baahnaa Twitter-na la soo yimaado maato dhan laga sheekeyo actionable items buu baahan yahay bal arrimahaana hal hoos loo eego laakiin walaalayaalo nimankan waa ka daalnay nimankan waxa weeye ma rabno inaan ka hadalno nimankan waa cado Soomaaliyeed cadowguna waxa weeye inaad iska celisa mooyo ninku u bareeray inaad iska celisa mooyo dhal kale ku yaala ma jiraan marka horta intaas aan naga baxayaa laakiin niman yahow intiinan xaq raadis si gaar isku Twitter-ada aad baa loo soo galay oo yaani dad badan oo shaqaalaha ku jira oo xataa nimankii shalay Sony Strike difaaci niman sheeganaya oo shaqooyin gaari project-yo loo soo dhiibay baan ogbahay nin gaas la yiraahdo halka ku jira ma aqaan anuu waxba qarin maayo ugu horeeyo marka dadka ku wareereena dadkaasi distraction bay wadaan waxaad u baahan tihiin walaalayaal qolalkeena inaan furano inaan isku dhimaadno wixii xal inaan ka debate karno waxa kaloo dhan noor walaalayaal intaas aan ka baxo ma sidii haa wa mahsantahay wa aad baa mahsantahay Yusuf walaalna boqolkiiba boqol deeqa rabaa inaan soo dhaweeyo deeqa hadal timid deeqa soo dhaw haa abaayo bulti shock salaamaya qof kale ma rabo inuu hadlo qofka hadda rabi inuu hadlo amalana abdullahi miya abdullahi wa salaamaya iyo queen iyo ana salaamaya sorry markii shiran ku carray igara la ordan shir ku galay ordan hadana uga soo baxay anaga weli waxay noo tahay magta North America galabay noo tahay alxamdulillah still weli maalinta kamara laba meeting and then I think hal iyo haray alxamdulillah kabacdi waa the day is gonna end marka adduunkaasaa ku jirnaa marka maasha allah barigiraad inay soo helay igana raali ahaada gaarigan wadaa marka haddii shanqar badan ay hawe daba socoto just waxa waaye going from one meeting to the other driving marka walaalay ani maanta waxaan arkay ninkii Xamsa ayo xiqay waxa ku dhacayna what happened to him ninkan taw ma laha miya laakiin deeqay dhinaca aanu ka xiranyahay barbarka miyuu ka xiranyahay deeqay inaadeere muxuu la xiqaya like what happened to him like waxa uu maleeyo qof ay qaniinay maarak ha maxaa ku dhigay like muxuu isku xijinaa haa wixii iyo dadku ka dhashay meedhaha warar aan kiim yaa bin
like runti wuxuu qeylaa sidii in qof ma arkin oo hortiisa lagu dilo qale wa like black life yaa darna yaa kananiyo who knows you yaa ku yaqaano shaybaan ku aragnay ninkaan baan oo ka keenay hadana xasana noo ka keenay anaga kuma aqoonine waxa qeylnay yaa ku qeylnay yaa laal hoosa yaa ku dhageystaba runti loo sheego waay yaa ku dhageysta xamso xamso oo kaaga iska xirneede maraba hadalo badan inay iga fakadaan marka hore qof waxa ahayd meel iskaga xiran iska qoyor socdo oo anagu adhihi jirnay qofka masaakiinka yaala la hadli yaala fiirin xataa xagaasin jirnay xataa markaa soo marno oo saa indhaha kugu gubno inaad tiraahdo dadkan maxay indhaha igu gubayaan marka indhahana xataa waa kaasii jiidin jirnay marka waa yaabsanahay xamsihii wax qaniinay maxaa ka qayri siinaya muxuu u xiiqay walaabintem aawi ninkan ninkaa cidii dhala aa wiilkii ninkaa dhalay aaw ninkaan soo dadka ma dhalan ma dadlo aana soomaali qof kastaba dad buu ka dhashee aawi ninkii dadkan dadka dadku ka dhashay runtii saama u dayaceen yaa kugu dheershee haddi ka bacdi waa inaa cidda uu ka dhashay cambaaraynaa dhalaceenna inaan ka aamusna maha inaan dhahna waa ninkaasaga ku fiirsanaa ninkan haddaad ninkiin uu yahay qofkaan masaakiinka u malayso inuu ay qaniinay hadda meesha wuxuu la taagan yahayda I don't know. It's very sad because wuxuu kala garan waayey shaqadiisu kala garan waayey. Wuxuu kala garan waayey shaqadii ninka asaga hire gareeyo. You know Somali people didn't hire you, buddy. Ilaa walaa hortiisa ka tagnaana maanta ku leenahay oo markaa fadhiiso oo biyacdan ku dhila caadis kari. Sidaan Somali shaqadan aad qabanaysid Somali ma ku dhiibinin Xabiib Maxamuud oo ku dhibtay. Xasan oo kusoo doortay ma fahantay. Somali kuma soo dooranin. 4.5 na. iska daa beesha weyne oo lagu qaybsadee kuwa aan hadda leenahay aawa wixii wiilkaan dhalay kuwaas xataa kuma keensanay marka come down and sit down qofka runtaa fiican mar in loo sheego yaa la hadlaysaa who are you talking to we didn't hire you anaga kuma keensanin ninkii ku keensaday or asaga la hadal anagaana la hadlin hadda qofkuhadda qofku it's embarrassing this is embarrassing anoo qurbo ku karnay aan qaana siyaasada Soomaaliyeed sidoo kale uu gurin waayay marka onni raga arab dhawayna ariyalo arab dhawayna hadii ma aragti sidii a'udhu billahi min ash-shaytan this is embarrassing ya qay wallahi billahi beesha uu meesha u fadhiyo is so embarrassing shame on beesha uu ninka ka soo jeedo shame on you qabsada waxa ya qay the hell is wrong of makrini ku saxda what's wrong is this a normal person mental is he normal if he's not normal ishta anika tashayna qofkan xirta daahirin kartin adiga la waxa waxa tiradan could stop embarrassing us xul qeynaya you are a liar hukuma ula hadlaya niyosh laba sano kooran ku aragnay koorna kuma aqoonine yaa la hadlaysaa who are you talking to maanta hargeysa fiiri so embarrassing like wallahi politician marku wax hadlaya aniga hargeysa maskaxdeeda waxay aada boorane hargeysa maskaxdeeda gado meelahu maanta iskadaa inuu tage diyaarada xataa koraxda hawada hawa xataa kuma mari karo meelaha qaarkood soomaaliya weligiisina ma tegin weligiisina ma tegaay anaa hadda ku sheegaa weligiis hargeysa ma tegaay weligiis gada ma arkaayo weligiis boorana ma arkaayo so why is this guy isku xijinaa marka alaa billaahi wallaahi hargeysaan geynayaa oo gadaa laga geynayaa oo boorna geynayaa just shut up and sit down just dadkaas masaakiinta oo ummadda soomaaliyeed laas caano marka anaga dhan oogayo bay war muuso bixiyo bale ku tagtay inkaari ku dheene asagu inoo gabdhaha maxaa maqli jira codkiina yaa la maqline anaaba hadda waaba isku xishood erega marka sax codkiina yaa la maqline tartiib u hadla gabdhaha lagu dhaha laas caano markay dadku dhiigooda daadanayeen marka la yiraahdo xamso maxaa ka qabtaa arrintan xamso maxaa leedaa kuma maqlina codkaaga la maqle tartiib meel qashan walbaaa hadda fiiri bal waxaa ku dhahay ii sheeg
politicianay حتى ما حنكو إيري لما قرني واحد تري حتى دان كاسو هربحو ولا على أنين أهان لها أنكو ديلا politicianay بحي قلت المعاملات بحي ديلت بحي واي قود إشانات ما شاء الله أبايا أتكا أكرو قاطع ديلت نفتي بك حميزو حميزو أتكا أكا بك خروح لقصو شبتنا بي حاول يسوى من حيث عود بالله مش ويلك أي ما قنين مرأة حقيقة متي هداك تغلا لا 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 يعبيه هذا الخارق هذا تطلع حليه قود حس تنا بسمكية but anyways مرة بينا أفكر غير هذا أفكر دوسك أفكر أشتغل هذا سير زاك you know أنا كبول تشيني إذا كده شيء إذا كده شيء أنا وسكب كم مارك تي and سكب تي سنة ملا عمر مرة أيوة and سكب and little bit مارك تي confused that هاي تون كي يقصو ده كايا حلي قبري ها حالا دودو ما يسال الله ورسن تحقا فريسو فريسا حقا لو درا كابل التشاية الله سيد دانو بدير ولا شغالا القفصو مردم من ملاها ايو مرمريسو التاقن كما عرف كرنو ولا مقلسا قبري ها شغالا الله ورسا ماش دون كايا قرين اكرا هدو واحدا كدشي اي سويرت قاد سارو ديكا ميسو استاقو سارو سارو ومديكو مديكو رسو مالي ويري حق باني مرحا ينك I can't do that لا ويلك جكان انت اللي قارن بمركز لا ما ما ليه ايش انا ام ليش انت محمد نور ميا محمد يا اله الله امرك محمد نور ما اله الله انا اقول الله اللي فينيش بس والله قالوا هذا بيو سالوا كويتينا ويلك في المركز علامه او كسبخه قلكي دير دورو انه سراعه حفد دورو انه يماده او دبال دغ تركيز سماش انه ايه يا هذا باكيت لكن باكيت كيس ديل ده مو صديق ويلك ويلي لو سماك ويل مركي ليميت قال ربي إلا السلام عليكم الويري مركارة ويلك الباب كنا غفرة مركان صار قال الله فديقنا حسن شق محمود وفديه وقته ويلك ماشوا وصافة دي سلعة فديقة وحبا بلعبا بإنو جكذا قلو شاي يبسكت يكاكان مركا أنه دي إلهي وأبرينا مفهند إلهي وأبرينا أنت عقبت أنه ما دي كريتم ويلك he first passed his driving test to drive the car in the village to show the people that مركا قال لنا مركا وقف لحلين جرا أوكي كنتم سنة قف كوينا قال لنا مركا رويرو أسكده هنا يوتي ولي وحرق أترينا لكن نمبر وان عبرت جكذا سيرو عرصة بحو نمبر تو حنا قد عباد كان إيو إي باشان وقتش عباد كان أنا هو حواية. It's very painful to watch. ولكن بشا وينا. ولكن قفصان وقيلنا أنا ما أعرف. ما أعرف. كذا قف كي مصا وقيلنا أنا ما أعرف. قف كي مدبوصا صوصا وقيلنا أنا ما أعرف. قف كي مدقال كاي أصان وقيلنا يا ملاس أنا أنه ما أعرف. بركة. بركة سيدة قويس أحان قويس هو أين لسحشمية. قويس أحان أنا هو حاج لالحن. بل ويل كان قويس كسيدة طارسة دي قف كسب قف بعد ملايين مقبت صوق قف بعد ملايين مقبت دي قبو قد شعوي أو بقف لي أنا وحان دي الهن أما جيكا هكالو أما قرفة دي أين عرقتي أن داكريشن حقود تحوه we don't care that's not our business ألا عدش قف كالا لكن أنا وحان دي الهن قف ويل كان بركو أمد صوماليير بنام كسو استاغو فان أقيرنا عيو أمسيحنا سمعاد دي سنة أمسيحنا سمع هذا به هو يدي أدرياش يدك طلعنا أمسينا أنا هنا تا وحنا يدك اسمك كان مكلم درشنا كذا عضنا عيو هذا كلام كنا درشنا وسرجوك عبك دعنا وريا إلى هي قان وريا إلى هي قان بكا أذن ودرا ذي أنت سانكنا هرايا أنا عجلت ميا عجلت مركل ربنا هشوف شوف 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 وروح ما عرفت مركي هذا ال politician أي مرمر إن عندك كوكب حنا ما تركت كذا شيء وأكاد ما مخنو ال ميكروفون كذا وهل يسني هاي كوجعة ميكروفون كيس وحأم لا يستعبه إنه قط كسر هلا آخرين كسر
laga soo galay laba kasi xawayne qeylo badan oo ku soo celi British ay ma san tahay walaal mudan walaal ashashashashashash lan ku qaslo muunta taa waxa meesha ka socda wax kale yiraahdo daqay anu waxa ma ka yaabay horta ninka waxa ku dhacay barbar miya bidaar ku gashay mid kale waxaan waba ka shakiyay ninka dhinaca laga xiiray miya maqa manasa darbiga madax wala soo dhacday ma karan karo wax ku dhacay kaar miya ku dhacday ma karan karo maxamed iyo maxamed waxa ka sinaya suqtaas ku buufsinaya maalinka facaysada ka hadal hadda waa ogtahay maad ka khof ka qaado asaga maad qof ka yiri maad halay dhaafsiyo asaga waa maana haas waxa uu qeylinayaa hadda wax yar wuxuu dareemay codku yiraahdo wax yar bal inuu shaqeynayo ma fahanta qofka markuu siyaado waxba eri wixii yaal qaatay marka adduu jaala bateenaya ma fahantinaada yaa ma had qofka yiri ninka halayga hor dhaqaajiyo waa asaga xasan wuxuu ku yiri xasan oo ama ma had ama aniga xasanna midigtiisa waa xamda bidixdiisana wuxuu ahaa ma had hadda midigtaada ibidaxda haddaa midigta wax ku qashido wax ku dishido wax xabad ku ridido ku cuntido dadku ku salaamaysid gacantaada hadii lalabadan gacmo teelo goynaya adi bidixdaa iska yilaad mogt yaa haddaa bidixdaan badanaa waxba badan lagu sameynin yaa marka maad sidaasa ku daayay maadna kuma qanacsaneen in la yidhi xamza doesn't want to see your face aa lagu dhaa ma fahan xamza wuxuu yidhi ninkan arigiisa maba arki karo sababtoo ah qarixii maalintii dhexdaas dhacay dadka badanaa dhaawac kasoo gaaray waa xamse istaafkiisa waxayna kuli yidhaahdeen sagaaba rabay inuuna dilo maada isuu noogu talagalay inuuna dilo sidaas miy ahaa halay dhaafsiya ka dhacday ama mahad ama aniga xasano jikada waan kasoo baxaa camal waxaasa ciira maya kaga jir meeshaada mahado he dhabarkaa laga taal labada wasiirna maxaa keenay in la kala bedelo mahad iyo waa fiqi waa isku dhow yihiin ma fahanta marka wax yar waa fiqi ina baraanka loo diraa oo la mashquuliyaa xamsena asagaa keensaday kan wasiirka arrimaha gudaha asagaa keensaday wuxuu yidhi waxa waaye dadkii gudihii markii lakala shakiyo banaanka dad in laga keeno waay marka waxaa la yidhi qofkaa nin reer puntland keliya hadda lagu aamini karaa sababtoo ah wixii hadda isla shaqeynaya dhan wada shakiyaa kala galay runtii haddana dhinacaan iyo galmudugna mahad markii laga qaaday oo kana la masaafuriyey aad iyo aada ayaga shaki weynaa soo gala ma fahan aragtid dad badan reer garmuudig ah way aaday uga hadda tobanta waa ka degeen ma fahan ayaguna kama degine waa laga dejiyey xamsaa ka dejiyey intaas kareer inaan kuu shacay inaadeer adiguna waa ogtahay oo ku socriya maanta marka wax yar isku dhac weynaa dhinacooda maaragtay dhinacooda laakiin annaga waxba naga degelin waxbaa ka jira haa awl baa macnaha meesha magaranays habaa ku siiya meesha inaadar macnaad baad umahadsantahay waxa la yihi labadii xaq darar ku heshaysa xaqay ku dagaalaan marka waxaana wax sii ridan iyo wax wanaagsanaanaya iyo wax kasoo caana casaan doonaan midna maaha waxa wax karaahiya maxamed miyaa horeeyey mise cabdiwahaab labada ninkii horeeyey ku socda walaal waxaa malanaya anaa taagnayd waalay maqla waan filaya boltishin aad baa ku salaamayaa sifiican su-aashaas aan ka jawaabaya short si kooban hadaa uga jawaabo ma suurowdo wey doorasho one moman fod waxay u baahan tahay factors badan oo aan soomaaliya maanta oolin waxaa ka mid ah nabadgelyada waddankeennu qeyb ka mid ah ilaa hadda waxa weeye amni ma ahan oo koox argixisaba ka adeegta sababta awgeedna suuragal ma ahan in dadku intay isku soo baxaan ay codkooda dhiibtaan oo ay xisbigay doonayaan u codayaan marka waa dream baan aaminsanaa inay tahay waxaan uu sheegayo xamse kolley lagu maawelinayo dadkan waxba aqoon ama dadka iska caadifada sida caadifada wax u taageera haddii marka aan usoo laabto sidee ku suroobaysaa waxaan ognahay nimankaas nabadiidka ah ee argixisada ay waddankeena qeyb haysta waxa weeye ciidan ma ahan conventional ma ahno xoogle ma ahno waa dad ku dhufo ka dhaqaaq iyo qaabab ee argixisa ku adeegta waxaana loo baahan yahay in la dhiso ciidamada dowlad degaamadeeda ama maamul goboleedada in ciidankooda la xoojiyo oo maamul goboleed walba uu ka adkaado deegaankiisa markaas ay la bilaabo in amnigii uu maamulku isagu sugta magaraansa ciidankan marka soomaaliya waa ciidan military qalab weyn wata meelba ma istaagi karo waxaa loo baahan ciidan paramilitary oo meelaha ay joogaan ugu taga waxaan la soconaa waddamo badan baa waxaan argixisada noocan oo kale ay ka jireen waxaa ka mid ah Sri Lanka oo koox 30 sano time is tigers la yihahdo oo 30 sano dowlad baa ahayd de facto ahaa maraakiib dagaal iyo diyaarada xata lahaa
qaab loo jibi waa qaabkaas ciidanka fudud oo la gelinayo goobaha ay joogaan. Marka awoodda weyna noqoto awood decentralized oo maamul kasta tuuladiisa isagu uu u madax bannaan yahay qaabka uu dagaalku u dejinayo, qaabka uu sifeynayo. Tusaale ahaan, hadda Puntland oo kale kaba kooxahaasi awood kuma laha, mana joogaan ma dhihi karna. Marka laga reebo dhowr jeer qaraxyaysa, laakiin awood ay Puntland ku joogaan ma jiro. Sababtuna waxa weeye, maamulka Puntland ciidankiisa ayaa isaga u madax, waa ciidan isagu qalabkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo taladiisaba uu ku maamulo. Marka waxaa loo baahan yahay in example loo qaado oo maamulada hadda ay ku xoogan yihiin waa maamulka galmudug, afarta maamul oo kale, Jubbaland caasimadahoodii baa qaar la haystaa sida Jubbaland oo kale, galmudug qaybo badan baa laga haystaa, Hirshabelle way dadaaleen Hiiraan oo la socon inay iska xoreeyaan argagixisadaas, laakiin aanay sidii la rabay u socon. Sababtuna ay tahay siyaasad xumada dowladda Soomaaliya oo doonaysa meel walba inay iyadu mataqaana maamusho, dhaqaalihii maamusho, corruptionkii uu sii baaho. Tusaale ahaan, waxaan kuu soo qaadanayaa niman kaleeda ISIS ee ka dagaalamayay Ciraaq iyo Syria. Waxay ahaayeen ciidan xoog leh ahaayeen oo la dhihi karo conventional, waa ciidan qalabaysan oo leh mataqaanaa qaybihii kala duwanaa ciidamada. Qaabka loo jibiyeyna waxaa lagu jibiyey wax la yidhaahdo ciidan shacabka ayaa goobaha joogan ugu tagay. Marka anigu anigu waxaan aaminsanahay doorasho Soomaaliya macquulka maaha. The coming 10 years, 10 sano soo socda, suuragalka maaha Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Laakiin waa laga yaabaa in wixii hore wax dhaama la suurageliyo oo macnaha meeshii 10 meelood in macnaha lagu qabto oo kale, hadda waxaa lagu qabanayay 5 meelood baa lagu qabanayay Garowe, maxaa ladhahaa Boosaaso, meeshii la yihahdo Dusamareeb, Baydhabo, Kismaayo waxaas lagu qabanayay. Marka in la ballaariyo oo la baahiyo oo ilaa 20 meelood la gaarsiiyo macquul, laakiin suuragal ma aha in doorasho ay dhacdo. Ninkan marka hadda hadlayo wasaaraha waxa weeye wixiisu waa iska hadal, wax waaqaca maahan oo waxaan ognahay inuu siyaasad ula jeedo iyo inuu iska dhici dad inuu maaragtay been u sheego, waxaan jirin oo aan suuragal ahayn inuu dadka u sheego. Marka all in all, waxaan soo gogoynayaa siyaasada Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ownership dareemay inay wax leeyihiin. Dadka hadda meesha jooga ama siyaasiyiinta yimaada waa dad aaminsan in ay ka tagayaan ka faa'iidaysa marka intuu meesha joogo, wuxuu ka qabsan karo inuu ka qabsado, cid la dagaalami karo la dagaalamo, wax waxa weeye opportunistic oo kale baa meesha jooga. Been been inoo sheegayaan shacab Soomaaliyeed 30 sano waxaan lagu maawulinay shabaab waxay tahay male 5 kun oo ciidan wey, 11 kun wey. Tusaale ahaan, hadda waxaan soconaa lasacanood oo kale waxaa lagu jibiyey ciidanka ugu xooga weynaa marka la fiiriyo maamulada 32 sano ciidan la dhisay, qalabaysnaa, dhaqaale haystay. Soomaaliland looma jibin dhaqaale ahaan, looma jibin dhaqaale yaraan iyo ciidan yaraan iyo hub yaraan. Waxaa loo jibiyey dadka doonitaankoodii, shacabkii ayaa goobihii joogan ugu tagay, dadkii haddii lagu kiciyo marka kooxahan argagixisada waxaan aaminsanahay in laga guuleysanayo. Marka kadibna waxaa suuraabisa wixii kale oo nolosha ay ka mid tahay doorasho in la helo. Horta doorashadan laga sheekeynayo ma aha necessity, maahan oo wax loo baahan yahay good governance, dowlad waxaa lahaa maamul wanaag in la helo waa sax, oo wax loo baahan yahay waa benchmark. Qofku moogta calaamasanayo dowlad wanaag inaa hela, waa inaa corruption la dagaalamaa, waa inaa wax sameeya, laakiin baahida asaasiga maaha. Baahida asaasiga waxa kamid a nabad baa kamid a, nabadgelyadu waa baahida asaasiga. Haddiisa nabadgelyay jirin wax la qabanayo oo kale ma jiraan. Marka nabadgelyadii waan ka dulboodayaa oo waxa weye doorashan ka hadlaya, de waxa weye macnaheedu waxay ku muujinaysaa qofka meesha jooga qalfoof inuu yahay oo waxba ogeyn. Dadkana been u sheegaya, waxaan ognahay dhaqaalihii baa la boobayaa, ciidamadii laftigoodii baa la dhacayaa, garaamku lacagtii xuntadeeda siinayeen Ameerikaanku baa la boobay. Wax ka hadlaya male, cid loo joojin maayuu leeyahay. Ku laaban mayna meesha ka nimid, meesha aad ka timid maxagee ahayd? Meesha taagan aanu xamsanay maanta Soomaali meesha taagan inay ka xuntahay meesha laga yimid, anaa meesha laga yimid inay fiicnayd ba at least xoogaa wax laisla ogolaayo consensus, wax laisla rabay oo moogta la doonayo himilooyin ay jiraan wax la bedelo oo sida hore loo socda moogta. Hadda laakiin dib baa loo socday, 2 talaabo dib loo booday, horena uma socdaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay tiimkan meesha jooga in meesha ka baxaan, inay beenta dadka daayaan. Dadku caqli buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, waxbay fahmayaan. Naga gaday maa anaga jacayl iyo nacayb kuma qiimeynayno. Ninka meesha jooga course waa qabiil Soomaaliya, qabiilada aad ugu weyn. Marka inaan u sacbino oon ka gudubno aragtideennii iyo wixii aan u jeednay suuragal maaha. All in all, waxaan kusoo gogoynahayaa ra-iisul wasaare Xamse waa failure, waa nin fashilmay wey, sida hadda la sheeganay in lagu celceliyo ma fiicna. Laakiin sababta waxa weye awooddiisa ma gacanta kuma hayo. Executive kiisaga mas-uul ka ahaa sida loo baahnaa inuu guddiyo sameeyo, dadka isku wado, waxaan shaqadan dhaqaajiyay isaga laga doonayay. Isagii wuxuu noqday nin xafiis fadhiya, microphone lagu hadlo, call box, dadka u sheega wixii la yidhaahdo u sheeg. Xasan Sheekh baa ku adeegtay meesha. Marka nin noocaas oo kale inuu noo sheego doorasha caadiya ee caqliga ma gelayso, aad noo idin salaamaya. Mahadsantaa walaal, aad oo mahadsan. Waa runta dalku meeshuu shala mariyay maanta meeshuu marayay ka daran wax la noqon doono, xitaa hadda wax la qiyaasi karo xitaa maaha 2 sano soo socota. Cabdullaahi, hadda may maqashaan iyo kulligiin cidii maqasha? Waxaan maqlaa anigu iyo maxaba hadlaysan
شنو عزوده ولا على ماشان عن طول ما رسق الشيء في السنة هاي تدخو عجز تبى أمرين يا تدخو عجز ماي والله بلا أنا وحنا يقدر يا متقنا بدي أروح لو سن أرتا رسالة سارة حمسين أقول الله بنما حن مركو برنامج لي يا حسن شيخ هم بوساق عايو واقعي لي واجي واد يا أنا واترين كراين تيجير ومتقنا ونكاسو حسن شيخ مركو صور ردتك وما يجلس كقاطو واسك عد هاي ونكاس كده وسجري الحيو ليه أرتا مد بالأول سنة ليه نبقى عن دمر جديد ayadoo ayagu aan fadhin sideed bilo sanad bay leeyahay fiishina la hadlay anigu ciidba maqan waxaan maqlay isma ha ha qorada waa la hadlayaa ha way digtay soo noqon saxaa ha dego soo kor ayagu waagi aan sanad joogin waatay ka fikiray nimanka horta inay ku dhisaan maanta group kale baan waa arkayo nimanka kaag dhow dhaayato 2027 kan waxaan qabanaynaa one man one vote horta waxay la qeylinayaan oo la gariirayaan nimankaas waxay rabaan inta farmaajo ku darsadeen inay ku darsadaan ay bareejeeyaan wax kale uma socdaan marka dadka waxba ka soo qaadinina anigu maba aaminsaniba waxaan raisul wasaaraha xamse hadii run laga hadlay haday tiir baa wuxuu yiri asagoo meel ay duraya u maleeynaa reer buu maya saaxda inta yeelan shir waxo saaxda yeelan awl horan looga joojin mahayo iyo nin waalan oo meeg haysto oo xaq xiska ah inta nagu soo daayeen oo macnaa masaladiisana xitaa ay gobolkan tahay anigu de aan kranisa ka soo jeedo walaal anagu barka waxaan dhahaynaa dalka dariskan dhahaynaa oo kranisa fashilka oo argagixisadu haysato anuu waanadaasan soo qoreynaano hadar aan isii sheegayna wallahi billahi maayay deewaba waa iska cadahay ninkaan oo erayada iskaandalka ay waagu ku hadlay baa wada duuban inaad erayadu ku daadanayo waa ninkii dhahayay tolnimada iyo baabacda hal joojiyo yaa waxaaba ka daran ba ilaahanadi waxaas waa buug baan ka qor karaa waxa ninkaas ku hadlay deew may eray baa hay iga raacay oo aad ugu soo celceliyaan nimanka walaalaheen oo reer Jubbaland matala ninkii idinka diiday idinka gooska galiyay anuu laakiin waxaan qirayaa ninkaas oo inay saciidan iyo dawladda Puntland dowladda federaalka hal sano isla shaqeynayeen in ay ayagu qiyaano looyaal ahaayeen ay dhahayn dani sanad baa u dhimanay waa ku cabeyna oo lama shaqeynayno wixiisii oo dhan ka xireen oo reer Puntland oo dhan cun qabateen oo mashaariicdi ka xireen waxaas oo dhan yaani nimanka walaalaheen aan iyo uma muuqato mararka qaar koodna ereygaas yar oo iska soo tuuraan ereygaas sunada wax ka jira malay nin yaa u diidi karaan ma taqaan ma reesul wasaaraha xamso oo xasan dhahay adeer meesha 4.5 baan ku fadhiyaa goboladaydii waan ka baadan tagayaa ayaga waxu qabanaya waxay xaq u leeyihiin baan siinaya miya inaad wax loo diidi laha ma dadkan waa baba matalan marada erayada ilaahanada ay la iska daaya fiican wallahi billahi tallahi damar jadid baad tan qabanaysay jubbaland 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 waakii dadka inta tagay ilmo yar yar iyo maxalada dad badan oo dad ku qaaday inta kor tagay kasoo tagay meel hoob baan ba hor loo yiri moqta seetaha waxba ma tarto moqta muxuu qabtay marka kuwa gobolka gado 4 buundaa go'an oo lagu qiyaasay midiba waxa lagu qiyaasay waxaan waxba ahayn ilaa $100,000 $500,000 ugu badan ba milyan ku kacaysa oo baar dheer oo weyn 30 daqiiqo ba meeshii jooga meeshii dhanay maxay haytay shaqo lagu tilmaamayo walaal waa meeshii ka yimid afaad 30 daqiiqo kor fadhiyo kasoo tagay diyaaradu kasoo raacay dede waa kaasa marka batalada la sheegayo waa kaasa marka mic muu anaga noo soo qaadanaya anoo dhigeynayaa la inuu dacdacsado inuu yiraahdo maalin dambe meesha hadda afisiyon anaga maxaan aan galaa dan la aadayna yaa horta loogu booteynaya maan afisiyon inaan galayaa rababa hadii umada Soomaaliyeed ay 4.5 ka baxayso 1 man 1 vote la isku dooranayo dad badan ba barkadaha galaya moogta meesha waa la kala dheereysay waa la kala dul badan yahay ma faan yaani yaa maanta yaa loogu booteynaya afisiyon ma rabnaba afisiyon anagaaba nalagu gaado ma faan oo dowlad ahaan baan loogu gaaday gobol ahaan baan loogu gaaday qabiil ahaan baan loogu gaaday ma faanti 4.5 iyo afisiyoni yaa rababa wariyo dadka Soomaaliyeed badana wariyo nimankaan waxay rabaan sidii farmaajo haday niman yihiin may haday dad yihiin sidii farmaajo iyo waxba bacbacdhiin raganimaha ugu darsadaan warmiyuhuud atiin aqalada aan laga furno waa inay dadka ka keenaan laakiin ma ahayn may kitaa laska qabsaday wixii rabo lagu hadlo waxaan soconayna Soomaaliya wallahi yar baa daytay igoo riyo halkaan ka leeyay yaani waxa dhan buu sheegay in aan ku laabto marabo Soomaaliya xageeba uun vote laga qabanaya maanta I don't know brother ma xoreeyaan dhulka ay haystaan oo koofurta ma xoreeyaan bal uun vote hadii laga qabanayo ma dhulka aan dhul xoreeyo
ayaga dawladdu haysta ayaga cunqabateyntii laga qaaday ayaga deyntii laga qaaday maxaa waxay tahay deyntan lagu faanayo ha dalkii deyn baa laga cafiyay cunqabateyntii waa laga qaaday oo hadii laga qaaday meey ciidamadii ma dhistaan maxaa ciidamadan maalin walba ma inta shidaal kale ugu jiraa waxa shir wacu kuma wafaani karaan taas waa wax horus may dey waa ayaga fadhiyay ba u tabeed ba haba ku faanaan ha qaataan waxaan waa process inaad erwaagahay deeg dawladnimo fahmayo ka oo kastaba waa ogyahay Soomaaliya ila inuu yusiyay inay dhahayay ma taqaanaa xana laga qaado cunqabateynta Sheikh Sharif ba ka dambeeyay u dhahayay Xasan Sheikh ba ku xigay Farbaaja ku xigay ayaga toodi bay noqotay ma faan marka waxaas ay waanagu waa fahmayna laakiin maadaama maanta ayuu kursiga fadhiyaan dee Ilaahay ba uga dhigay ma faan ku faana dee helicopter keenay taangiya keenay dhulki ciidamadii dhisa xoreeya ba ma toornal ba in la iska faano de waxaan waxba ka jirin in la iska sheegto de waa iska ceebaan anigu arkaa marka wallahi ina wax umad kale iyo umada kale inaan ka hadalaba noo fiican ba xamse magiisa iska haysto anigu taas aan dheera een shir wuxuu kalmada ay tahay protection by gives and mocktay een haytrid een dadkan jaarka aynu nahay maarek een kalmadaas aanu way gaybsan tahay runti protection ay bali sax walaal ana u dariskan ciwaanadan soo qori doono firi ninkan markuu meesha joogay ba macnaa waxa kan yiraahdo een demhan horta la fadhiyay sidiisa banaa naa bal horta kalmada ay sax walaal kalmada oo soomaan dalka dariskan dhahayna soomaan horta aha argagixisada aragtida waxaan dhahayna dalka jaarka oo faashilka oo argagixisadu haysto kaasaan dhahayna anoo waxa ma dhahayna qofka magac kale ma labantay magac kale ma yeelan karo hashtag hadaba bilaabayaaba ha ma isaa dhayna anagu dardarisa oo garaysa faashil ah oo argagixis haysto ayaa koonfurta Soomaaliya naga xigan leena taas weey waayo awl horeba horta maxaa meesha yaalay awl horeba loo joojin ma ahba meesha taali moqt iyo magaraysa nin waalan oo meeg haysto oo geesaha hadda soo xirtay ma aqaan barbar baan ninka xiiran hadda saa waragteen ma aqaan aqli ma leh macnaha waa zero say aniga ma qof ii adeegsan karaayo u dhihi kara ora waxa ii dhe ii dhahay ogeysiis idaacad baa lagu talagalay iyaduna lacag bay qaadataa magaraysa samadeedana xataa waxuma dhinto ee magaraysa bulshadaaba ku barataba marka dal aan magaranaysa ay lahayn ba sharci iyo habraac dawladeed oo magaraysa ay dadka doorashada galaya xitaa waxay wataan oo shuruuc ama ba jirtaa waxay kama jiraan ba meesha dadka meesha hadda uu leeyahay doorashada ku gare midna wuxuu leeyahay sharciiga bedelo ana qortay midna wuxuu leeyahay waxa qortay waxba kama jiraan haye marka sidee doorasho loogu galaya wax noocaas marka yuu waalaya horta siis banaaso ninka asaga hadii la waalay mid dadku waalay kara macna ninka asaga la waalay moqta ninka asaga la waalay asaga waxa waalay jihan iyo magaranaysa aabaheed iyo islaantii boorsada magaranaysa ay een wadatay $20,000 iyo oo magaranaysa lacagtii ku gadatay askarta masaakiinta oo bariiska iyo dharka isku dhex gurtay oo bacda ku rutay dadkaas weeye magaranaysa dadkaas asaga waalay anaga ma waalay karo anagu aqli baan leena anagu aqli baan leena ninkaas iyo caalamku yahay fashil Soomaaliya as a general second caalamku ay u leedahay saddex jeer ay fashil Soomaa fahmin wallahi hatta waxaan dhin majdid ma la waxaan idin een oo qoladan kariyaan quality politics Soomaaliya ay hoos u dhigay dadkii u matalay iska daa farax ka soo qaada Soomaa fahmin waligaa ma arag nin xilka hayo awoodiisa you know even member of parliament hadda nin diga meel yar oo loo shaqadiisa sidii warata duro ma yuu kan macaaradin laakiin shaqadiisa ka soo baxa meel uu ku fiican yahay mal ninka naad ogsoon geed waqtigii hore ee Jubaland uu waa ninkii lahaa ciidda military Kenya baano imaado sida nays wax warba garanay soo hadlaydi or extreme fashion way kanay to honestly is a fashion to Somalia is a fashion to 4.5 kilometer marka taas aan dheela aad ma seen hada horay waxaan soo wuxuu ahaa meel kale wax you know you the waxaan dhaa kanoo defensible you cannot defense than defensible waxa defense oo gali kara mal defense kaliya haysta waxa weeyaan markii meesha la saaray meesha ay inaan ku dabaal degan markii daniba ay tahay marka it's very unfortunate honestly to the Somalia politics of fashion queen wax kale iska daa hata bel waxa ka baxay is beyond bel honestly wadna sim alaamudan maxamed oo alaamudan walaal shir waa umiya hadla bay iyo baa ku dar la bay qofku waxa fiican ba taqaada hada 4.4 kaas maxamed uu sheegay waa run wixii wali 4.5 qabiil baa wax lagu qaybsadaa waraad dhaw Puntland waa bis December waa bidii daba xamse waa ka soo qaadaynaaba okay Puntland halka dhig ilaada rada fiiri roob keya daad ba qaadaya ee sanadkii hore sanad baad laga soo wareegay markii ay yaani goolkii Soomaaliya ugu weynaa gado ee boodooyinkii go'een waa gobol ka soo jeeda moqtaa xitaa waa inaad support aad adigu waa inay dad ku sheegaan dadkaagu waa inay dad ay wax ku yiraahdaan oo alle ilee kuwaas waxbayba kugu haystaan baa ma hunguri ama kursi bay kugu haystaan
يعني دولي موت لكن تنكو قولي سموكتاي وعدك وحون هلقاشي وحون اللي وارمي سيدة ونبا هلقاشي وراكار موت يعني حتى وحون موكتاي سمين موت برادرا ما حرون ما سمين حتى حسن شيقي لين ريرو هو دوغا كان قودي ناية حتى وقادي انكي قودي انت حتى مقرم وينك والله هو أساسون ولا الواقع المركب ودم بيوم قلنا إن كان مكتئ أنا وحسن بدلنا وحبي يوسف صوت لو مني كان عذير كنا مساكين كا إلى يهون حريستو بعشا بوحي يرد كور ومن نوع ديو بعشا جنة كوجل يا مركب سومارد وعدد سكيد بحلا هو مكتئ نكا جنة دي سهرة سدول لكن أنا ونكا سان كلي أنا مركب جنة ما أنا قل نقول تجاي ولي هاي ميدت كنا دي قدم هاي هي تدت كبرنا استوى حويان ها أمسو ماركتي نو كرمش حردا يا مي ميهود بانو نقنا ولا وعيالا تاريخ ذو حق لو وين هذا رجع لسه رجال اسمه فان تاريخ ويه والله قالين كم جرابان نبك ما تقع ناحية هذا واحد واس قبيل قاس كبصل ولا سرسي ندو يعني حتى رجال اس كم يقرب حنن عيالو حجرا عن ما تقع على السجاه رين بوقت إنك سياسي راعي يا منك محترم كام منك هذا الكيس مال دير جارو واحد صور نمر كواس كواس كقريني واحد دم بله واحد لكن أنا هو بدون ما كسر قبل لا حمسة واحد لا ورحمسة وهذا ربتين أو حسن يصير طلقة كلي بعشر فور بيتفاف بالجوجو جاي بالقرآن هكوا ذا طعون قرآن هالشيء طينا وحنص بيصير أنت أصوب على غير ربعنا كاس أديت شروع أو هرت قرآن كونكوس وقرب بالصيغ بلوتيشني شروع أو وأنا مقشين بعمر يعني أذكى أن أذ بنو دقيست أذكى أن علي داعون وحويري نكاسنا بدن كيسا أن هذا لذو يعني هي إشي وفلقين تيسا نقعد بنو كهلا عن شدو هذا الكوليو مركا أن حتى وحوي صورتي وان هي كليب كحن ربعين صورتي كليو بيج كي هادو إلى هيدمو وحويري إيجو قربي مقدشو وحين قنوي ساكابو معنى هذا تاسي وحويان إن الشباب يمشي عقب سنيس سو حقرت معها مركا رنتي أنا جو أذب أنا جان حيو يعني وحي له نقطة وحن معقولة هاي لكن مركا ذاكتو نمن كان يقول لي هاي حتى حي مدحوينه وحسمي محوها حلا رنتي راي تتكن دم بيضة قلم حوها وحي هذا الكبايك مقنع الله يسلمك وحكا أو على الشباب كا أو أسمع عن واحد بدر هاي نقول له تقصو طريا ها عفيس عفيس كصح مدحوينا عفيس بو ولواتن يدور قفود بصوح روضا نيمان كان الشباب كوغو ووين ما انت عينو نقانا وذكرنا انا حي هيتيشك تنبيذ ووين كالي هورتا حلبانو ذو ذو تشوكو دوضا او حوالا ربابا يني ماركتي وما داسي كمي النقضان كواسي وهرتو وبدقوني وتمن هورتا تاوغا تانا وحن كحاسوسا ناون كفكستبو kolay buu ka dhirgsan yahay ninkii ugu dambeeyay meedkii la sidaayeen kanu meed ugu dambeeyay waa ka waatan la yiraahdo Soomaali Soomaad arag ninkii ugu dambeeyay lagu soo qaban jiray barigi hore ee galmudug ee fiqi habeen ka horeeyay intaan meesh uu san tagin oo la ninka maxay haytay sheeg wareysanayay weydiinayo dadka horta su'aalaha keenay waxa lagu yiri dadkan al shabaab kay soo galay hadana لليها عفيس بالصينية يودتك عادي لو قد جاي هدول تولد كم من قنوي دولدة ما حد يعني حد كلا هذا مركزير ما بتشتوى عفيس طبعا وين لدلو ما فهمت وحكى صورك تي مدو عادي عدو كوبن وكابن شروع وكان إنك أنت تقص الصور ورسول كيسوان هيا جود حل دبانة ذا وبرلمان ككترتا قالي ميا اللي يرادا ما قرانا يشاف كنت قراعتي هبل ما هبل بالا محي هيتي هلدبانة دي سيبانة هاي سو ما تقران ماركا نين كوبها دونين ماركتي ان كوو ووين محي هيتي شاك دي دلاغا ان هلدبانو دو داو تشوغا ان بردو دو دو ابنو واميد قونوتم المها يريركا ماركتي لصالو شاي دبك لصارتي بنتي وارد كودي ماركتي شاك لغا قاتي بساسي بنتا وعرورتون دلين يردون بابا بادي ميش ننكستن يساقو تبصارنيا كي ما داو يساقو تبصارن ماركا تاسين ويترتاحتو واكون لباتني أفرتن لشيقي يسو حراضي وايو لباتني يتسو حراضي عيد شيقي سامتر مياد عركتاي مياد مقشاي ومايا افرلاتن كو كوي عيد اوك مترتو ماركا
تبرد طوله هتنا محي هي تيشق ميت كوكو صفر يسلكلي هاي ووسير حبل ومحي هي شوا هبلي ما فهمت ماركا أنا وحنا ورن لها بونتلاند يو وما دخل عليه ماركتي إسلا إسك إني إسك جاران بونتلاند توتالي نيرد زوحرتو أنا قلت هسوا أي تاسوا يجاكو أمبا بونتلاندي وهذاي مقلي سويان الباب هذا ذين تاسوا حرتو بونتلاند فيرس بيجاكو أنا نيكا ويجا والله ويجا بالله ويجا تلاي دب دمبي أو دبادت كونفري أنا حرقة ومن سجوي نبا حرق دمبي لا هاي ما بمقلي كارو توتالي وأنا يجد وعميسا تدقى قفكي آد سربتان وحسلا قفسان كرتان تي أمدو واي ولا باباي سوما فهمين لكن قفون مالين كستا عام حين هي تيشوك إساقو نباتة ولي بسي ديسي إيك ورقف بار نباتة انتو سي قسي ولي بديارو سي حينو نباتة دي و أذيكو كويرا هذا عضا قلا ديقا سي قلا وريا إلهي يقانا ما أدونك وحضارك تي قف قفكي سي كتاقن ولي أنا قرد أنا حين هي تيشوك مركز سابا قرلي قرطوبة أنا إيقو قوضة أنا مسؤولة ديكا كان نقنية ورانيقو حان هاي كي دبنا ما أنا يحايدين ليرا هذا ولا رالي نقو حقيبا لقاي سيسيني ينين كان نكاذا هول هولا ليها كان يسو فردياني ميت كان فرديا محي يسو رير يرو بياليني ملوقين ينكا لقران ماي ماشي يسو ديكا أو لواقو فوزيس حاق قرانيسا هشيس كدانيقا يكيني كرتا وانوعي ملي يشيق كرا سيدة أنا يقول قنع كرتا، هذا جيبا برا بابينا دسير عنتا، أنا أقولي بس الله يطلع كوك عن هاتي، وكوي مي فدي جاك كوي مي، فأنت هسه أشافا يوم حيد مستقبل سقية بلاية باسما، إيه سي سريع، أنا أقولي بهنتي ذي دي، إن حي هيتو ديجا وص ووو قالس إن أقف بلا عدنا كسيه وردي، تقالس كذا تقال كارك، تقالو أنا الله لا قف كوالا كانا، حتى قف محيد أضمان بيس لعبتان أياد ما أنت هتخيسي قف كصومالي عمات سيسا قالوا ذا نصيما كوفيقا إنو شقان إسلا شقينو ما فهمت أو هدوكو يرادلن قالكو وان باون كيسو وحولي ياي وحانا معقولة هين كما سينيو لكن قف كصومالي ما قف كمسلنكا هدات كفيس لعبيسانو دقيقا بحينيا أو قهرينيا أو حد لايضا هاي it's okay don't worry فهميسا ماركا قالوا حما شيكتو لكن نكن انو غدي غو بخيي ايغو امباريي ايغو عايي اي حدنا ساسو ايتاي وليبا انيغي بسبسوني وليبا ديغي غو سورفايو اي ربا انيغي ني ديبا ايغو سي ديبا تغليو او ربا ينو ايغو سي امباريو تراتو وليبا وحن لا ياباي مالين بام مالين بام ميل بيكو تاغن قاربا انتي سو قرتن وخلو غلهي هي بليلقو حد ليلقو تقانا تاسر أنا جاي كسي ومن سيعة تبي بالدول يوقف نفتي أو ما بالغاء أرتا ما أبتها هي بقرضي صدق قاري ويل جري رادني رأوه وتيو أو ساسك الصوف إتما يو قبل خبري أوه وش عزي قبل هذا نحى إن شاء الله يمالها نتلو وقف ضوبتي عيال كبير الغاء السوق رني أبي يشرب أفضوبتينه وحكل لي رهذا حلا يا رن هاد بعيا قرن يرد هاد بدل الله وضل سودوبي مر تجيبك عن تقوله شرو مر لا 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 عاية يو مر ورتوا عاس ملا صوتا وهذا يقولي هاي استان حاطة يقولي هذا وين؟ أرنت أصلي وام على لكن وعيفة فاي وين؟ ها دن يلا داسي قصدي ولا على مرتا أح مصيبة أوي عند برلق على سوق رهية لكن توني توني فور بعد ما قرأني سايب أورت شيت كله تاعي يا مرتا قصوا قصوا بقرضي إن شاء الله مرة بس كسوق قبين دونا هذي لاي كسوق قبين ناي ناي مرتا أنا جو حانس لها قف ما مل قف ولا على وحبي مين بيتطلع ما أيد وحبي إس ده كرتا وحاسي وحاس على اللي هو يسدوي هنا ولا سوق هذه كرا فهميسا مركز ميسانتو سو ما فهمين لكن قف كورن يا بريلقو إن قل بالي يا بريلقستي وهذا نفتي ماذا ديجي ماذا إن قف كمر كوديك سكان يو وقالي دي لكن دول يلا عكي توقف واحد اسمي سانك تا مشرتو دول با دولتي نغا دعدي سياد بردو كي انكتي كوري سي با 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 عانيغو نو والال بروتيشني هالكا دادوكو تاغن تاي ايه هالكا نغو وحكاية قيو ايه دادكا قاركو مقران ايه دي ملاهانيغا واسيدان سلاي هاي مقران اقلي ايه كامر كان كاشد حان السيري سكحدة دا يعني ودو عالان تاي مركا ده واحد ده دوغار كيس هذا اسمه سيني إيه ده كان أبغى كاسحان وهاي دول كي يدي جيبه يسكون كوارد ديجان أما إذا ماركا أنا قوميشان كوي أبي يبان فرديا إن بلوتيشيني ماركا وما دني إلهي بلا ده هاي لكن نومو
anigu islaam baa waxa laga hayaa idin kala garan mayne guuleysta anigu guuleystan oran maayo wax kala oran maayo laakiin dadkaasi aniga waa way iga dhamaato run ahaantii runta sheega weeyaan waxba igu ma harsana cidii kale tijiidanaysa tijiid waa idin salaamaya dhammaantiin haa waa mahadsantahay boqoraday waa mahadsantahay walaalle meeshaan hadda waa saga sheekaystay maantay marmar insha allah taala space yar yar waa saga tuurtuuranaynaa waa la sheekaystay waa la babaa'ay magaranaysaa baalaha waa la iska rifay intii magaranaysaa isdood fahmisay waa dooday doodan laga waxa la dhahaa macnaha spaceyadan lagaama lahan maxaad haysaa maxaad magaranaysaa xogood haysaa maxaad magaranaysaa hawl taala ku xalin kartaa maxaa xigmada oo maskaxdaada ku jirta magaranaysaa maxaad magaranaysaa dhibaatooho jiro aas leedahay waad maqranays waad ka qaban kartaa iyo waxyaaba iska tira badan oo kale marka howlahan hadda meelahan baanu iskaga soo gebagabayn doonaa aad gabar aan u jeclahay adeer axmed waa dhacay waxaan rabay inaan meyka kusoo gebagabeeyo asaga iyo dafaadumo marka gabar walaashayaho maqranaysaayaan aad u jeclahay saaxiibada wax tirada intaa baan kaga baxayaa boqolada ayadaa garanaya luuqa igu horlee ku dhari halkaa ka sheegi may ku fahmay inaa dar macwan kula fahmaya ku soo faadum inaa dar macda inta waan kaga baxayna waligay ma arkin boqoradda oo hadlaysa inta oo dhan baa waligay ma boqoraddu war boqoraddu balaayo weeye haddee seefta balka kala soo baxdo huuriy wadacaaladahaynbe maasha iyadu hadda ay tiri gacantaan ka taagtaan una 2019 waa gacanta ka taagta oo kuwa soomaali lama wada ahaan karay wax ila qoraan waaye ma garan warkadaani war soomaali lama wada ahaan karay way dilaacda waxay haddana lagu kala baxay oo inaan soomaali la wada ahaan karin bannaanka keentay dagaalka s s ka dhacay weli dadka waxaad moodaysaa in ay inay ka weecanayaan waa la soo socday waxaa dhacay 24 days hours maaha days in dad loo qabto nation dhan oo 4 million iyo abof ah oo soomaali maxamed oo dhan ay ku dhanta oo dhulka ugu baaca weyna degan badda ugu baaca weyna degan soomaalinimo markii la yidhaahdana ummadeeda halkaa ku noolaan kala saaren dad ha u badnaan yes laakiin dad baa ku dhexnool ma fahmaysaa ayagoo dadkooda kala saaray arkayna weliba u gacan haatin haya meelo kale inay nabadeeyaan 24 days baa loo qabtay meeshii u baahnay in 24 days loo qabto baa 24 days soo qabatay waa la soo socday dad baa biyo qaadeen oo ilaa iyo hadda soomaali ka goon annaga feeri baanba samaysanay oo gacantanada waxaan ku farsamaysanay doon xagga markaan rabno aan soo rarayna macalgaariyaashii geela iyo lood iyo adduunka dhan noo soo qaadayso markaan rabnaa dhanka kale aan ku soo habeenkina dhanka kale daan kusoo xiranno maarta ay noogu baryays xeerka caliya waxaa weeye meeshaan saas ha loo kala goonaado ha loo kala maqnaado marka bal adigu ciddaadu wax u haysay ya oo cirkaan aad ka haysay hayso aalasbarto anigu waxaan ku yiri wardo anigu hadda politig waatan mar walba meesu meel baan ku jira waxaan ku yiri ilmaadee rayaalow dadkan ha ku mashquul dadkan annaga ka dhammaan la ma ogiye iyaga markaad sbaysyadooda gasho qorshahooda maba ahabay dad kale maba ku rabaan maxaa idin daba dhigaa iraani reer puntland especially waxaad moodaa in soo anigu inta boosteran soo dhaso boosti aan soo dhigaa waxaan dhahaa dadkan yaa kala dardaarmay horta inay xukunkooda xarageeyaan iyo inay soomaali raadiyaan danahooda may aqoonsadaan iyaga ilaahay tiradii ka badiyey markii la xisaabay inta africa iyo asia iyo yurub ku nool 30 million inay keligood yihiin waana lagu maqan yahay ogow tirada iyada ilaa iyo hadda waa lagu maqan yahay canada waa inay isku maqnaata iyada america isku maqnaata yurub oo dhan isku maqnaata xisaab baa jirta dad gooni ah oo midiyaha ka sooman yaa dadka xisaabinaya qof walba meeshuu joogayo gurigu degaya dareyskiis wixii alla ilaah annoon ah oo hooyo korsatay oo dee xabad oo maqanna waxaa loo samaynayaa intay noqon karaan marka waxaa laga yaabaa 200 ama 15 inaa laga soo qaato intakan lala daadiyo laakiin inta gacanta lagu soo hayo iyo guryaha iyo albaabada la galay waxaa weeye tiradeeda waa lasoo gudbi marka dadka ilaahay tiradooda intaa yaa uu dhan yahay quwadoodana aan is arkin iyaguna isnaceb iskuma xisaabtamaan dadkan waa isku xisaabtamaan laakiin dadkan dadku dhaloo tirada badan iskuma xisaabtamaan waa la kala geeyey tuulo tuulaa lagu kala xiray iskuma xisaabtamaan wallaahi iskuma xisaabtamaan waxay ku leeyihiin aniga
ريس سي وحيلين إزماين ريب الله وحيلين إزماين ريب قدا وحيلين إزماين ريب جب الله وحيلين إزماين محنكور هذا إيشيك ماشي لديه جري كلين كشرات وحيلين عداس بس أكون كين يو حيلين تاكلي باكون قفل بوحولي يانيغين تاكلي باكون أيجي أدنكي محا إذن كالدان تالي أو الليست هل سبيس أو تكون مديسان تهين إينا تصوى معلم محمد أو دان هالكتين معلم دويتا وحالي ويري وحالي يسود دري فيديو كهر لهايو إدان أنيغا أنكدش وات هادا دونكو دوكتهين وضغطقانا إنت أي كوكا لنور يهين يرير أي كوكا لجرا وحان مغلي إدان بدلان كومكا عابان أو دقن قروح دبضان انت ودن اي كوكا لدحتران باليسو هين هادي لحسابيو بقول إيا لباتن كمليين كا إتوبية دقنتا للي إنها كليغا نقونا هين والله يا أفريكا وحان كنا almost 15% بان كنا أفريكا أفريكا دي أو بفنغوس عن قلوستا ناق مدح وينا بان نقنا صوغش هاد روز بكا يدين شا إتوبية داد أركيسان قابدا كتاقي هالكان إتوبية تاقي دور سنة كهر نين باي مقعي سوتين نينكي با اللوغو ياري وحالي ير عداس انا تايما استقانا هابو ير لكن مسلم ميه لكن عداس وان هاي انتاس او ريرودنا وان هاي انتاس او دقمانا قبل كاس وين نوالين وحال قبيل ياه ماها يا قبيل كورا ماها حالا حتى نجرتنك ليه فرقسان بالعبد عيسو كالي يا وحو الله يا هاي اتوبيا يكود حنول يهينو قبل هبل نوان دقنا انتاس او دقمون نوالين إماجن وأنا قاله وسراكيش أقص الرئيس إتوبي وأنا قاعد بيورين أنا هاي لكن بيوري أنت نظرا إنه وما ذقنا لكن بيوري هذا وإحنا شهر هذا ما ردين ترى ما كبحنو تذكر بخلك يبغى تدوات ريشان بيور وقاله أنا أذكر الله يوري قال بوري قبها أنا هاي نو بيوري إنا أنا جا يادين كسر رانا ودي أنا جا دي أنا جا ودي بالله قادم بس دي ماش وقبله أمريكا وقعدت جين إنا وحنا رونت إنا سوق هذا العقد بحيان دي أنا جا بالله قاضي إلا وإماذا إنا يسكت ديهم marka koko ayaa netka waxaan ku soo koobayaa ugu ayay waagaa ma soo qara ha bay marka boqoraday waa horta very proud aad hadlaysaa maanta laakiin aanu waxaan idin dhigi lahaa ilaahay subhana wa taala haydan lambarkiina inaad balaarisaan taas waa in kaba loo galiyo kaba kaba aan u galineyna maanta laga bilaabo qofkii Soomaalimo nagu soo raacay welcome qofkii nagu dhacayayay oo talo Soomaalimo u taagan qabiil uma taagnin laakiin Muqdisho ka dhamaada Muqdisho inaad ka dhamaataan baa idin kala yahay ha maxaa laga rabaa because adinka ka dhamaan la dadan baa lagu haya dadan baa kan la leeyahay taro maxaa lagu arkay si ay weeye maxaa because adinka ka dhamaan la oo u qabsanaysan Muqdisho dhahay Hassan baa yiri Hassan baa keer ah hadduu yada kala naga badan anaga iyo business kanaga iyo hawlaha anaga kala ka why we care bal manual badi ku taadan hayo aqoonaas ku taadan hayo dadkii masaakiinta rayidka la qaxinayo maxaa faraha ugu jirtaa yaa lawyer kaaga dhigay waad u hagaajisay waad isku guduuday dhulki baad u xaqday waad u dhistay waad u hagaajisay iyadoo dameerihi iyo maxaa ku raadada lafihi oo dhan saa isu dul saaran yahay dadka yaad gashay maanta waxaad ka dhigtay war meeshaan ma America ka soo baxba la yiri adigu ma lihid xabadaha lagu goobiyo xabaduhu sheegahayo Hamza asaga watay waa looga soo saad uga soo tag niyadaad uga jar faraha kala bax anigu mar walba jooji aydin dhaha ma yeelaysan gabadhan baaritaa waxaad moodaa iyada dhanba in la yiri maxaan ku raadaa Soomaali oo dhan cadaalad u raadiyo waa ka qofaa dhintay waxa way ku waabiya qaadeen kuwa halkaan la yiri shabaab baa lagu sheegay in maadeeray yar adduunka la saragay dad masaakiin la leenaya yaa adiga kugu yiri maxaa ku raadada aqra lagu weydiinaya ay ka hadal adiga gabadha yarta dhuucisha miskiinta oo guriga weydad wali joogta tahay oo in sanko dambiga laga galo dhulkeedii dadii education kadii hormarkeedii dambi adaba dambi adaba adaa u baahan cadaalad ala cadaalad ku raadinaye dadkan ka dhamaaw gabar yahay dadku ku soo koriyay baa waxay yihiin dad aan xanuun qabin oo fiyo laakiin ana halkaan ku joogo cudurku gelinaye dadka ka dhamaaw xaqiiq weey oo markaan adigu markaad ka dhamaato ayagu waa ka dhamaadeen adigu ka dhamaaw halkaan waxay u soo galaan afkanaga inay dhowraan hal hal baa soo galo laakiin gurigooda markay ku jiraan korka kulaba haday ku soo qortaan haada weyn bas ay ku soo qortaan taaseed hadiyaleysan tikad baa u rablaade tikada tikadihiina waa bateen waa balaartay waa caalamka hadda lagu furaya waxa weeye ilaahay amarkiis anigu kulay dadka markaan soo gaaro baan dadku wax ku darsan doonaa laakiin anuu waardiya abdullaan waa u taagana war waa idin salaamaya waxaan ku soo gabagabeynaya qof walba dantiisa aqoodo dadkiisana dadka ka garto Fatima salaam aanay war I love you all inshaallah I love you too Fatima
politician ee noo xan ku soo gabagabeynaya horta meshan baa la galeenta noqotay qarbay soo qara een inta hadda kale edahay muqdisho ma ka dhigi kar marka wabaamaysa marka ninka igu reerka ee madaxweynaha halka ka noqonaya sidoo buu maaragtay een ugu noolaan kara marka taasina su'aal bay u baahan tahay in la isweydiiyo ee taalaftigeedu ilaa iyo intee buu ku kalsoonaan karaa kan cuntada u karinaya kan maaragtay een u ah waardiyaha u ah naagta u soo galaysa ninka u soo galaya een sidoo buu ku noolaan doonaa marka taana waxay u baahan tahay iyadu laftigeeda moogtahay su'aal kaloo taalo weyaan soomaalidu inay isweydiiyaan ay tahay wabaamaysa waa haddii ay wax isu hareen moogto inaba hadday wax isu hareen xitaa laftigeedu taasaa xitaa waxay ku siinaysaa meeshan inaysan waxba dabay oolinba ninkii la oran jiray magaciisa muxuu ahaa iisoo garo telefonkan uu iga damayaa marlow sambalo shamiyo ahaa wuxuu yiri nin reerka oo baaba rabaaba inay muqdisho ka noqdo madaxweyne mabaanti adiguna waxaad la caddahay ee baabuurka la saaranteed wad ortaa anigu garan maayo maamisa koleyba taasi politician baa markaas ku soo celiso mudugaciyo laakiin waxani waa wax taxanaasisoo daba socday anagu laakiin waxaasoo dhanba kumayna foognayn laakiin hadda kadib waa inu foognaada ilaahay idmo aad baa idiin salaamayaa arriba ayaa iska soo xir meesha qaaxid aynoo soo xir marka laynu fur inshaallah shirwaca baan soo dhaweynaya shirwaca waadna kelmadaada ugu dambaysa waa idin salaamayaa wallahi walaalihiis maasha allah habeen wanaagsan inta habeenka u tahay galab wanaagsan reer maraykanka waa idin salaamayaa insha allah insha allahu tacaala walaale kulligiin waad mahadsan tihiin eeda faadumo waa mahadsan tahay boqoradda de galabta boqoradda ay laba boqorad baa mar kor ku saarnaydeen horta moogtaa kuwiin iyo boqoradii magaraas laba boqorad baad ahaydeen marka muudka idin gala moogta waxaan bal horta bal ukaada bal shacab baa taada weyn dadka boqorada mgrans ay waa sheekaysteen abaar baa muud ku jiri dhammaan khiyaare waa idin salaamay saddexda munaafiq oo hoos joogtana waxaan leeyahay caf aliya masaalax baa tihiin inta waa kaftan haddaad cafiyin laakiin cafigu waa wax fiicanba caf aliya masaalax maasha allah waawa ilaahay wax fiicanba waa afkayga ku tiray waxa kan la yiraahdo maalin habeen wanaagsan aniga waxay ii tahay baaba already afar saac bay kusii saqaysaa habeennimo habeen wanaagsan waadin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin inshaa allah khayr baa isku umna